madaxiisii markii la gooyey 3 jeer buu ashahaatay madaxiyo bannaanka yaalla. ibnu kaiir wuxuu leeyahay ibnu kaiir raximahullah wuxuu leeyahay iyo dahabiba waxay sheegayaan 2 jeerna in si wanaagsan loo maqlayay tawxiidka madaxa go'an ee dhulka yaalla, markii 3aadna xoogaa ay wax ku jireen codkaas. markuu qabtay oo dilayay wuxuu ku yidhi la ubadilannaka biddunyaa naaran taladda, adduunyada waxaan kuugu bedelayaa dab ololaya, waa ku gubaya, adduunyada waa ku bedelaya, naar baan ku gelinaya. nin caalim ah oo ilaahay ku kalsoon oo diintiisii yaqaana, nin iska hadlay warkiisa muraadka ma leh, intuu saa u eegay wuxuu ku yidhi low aclamu annaka taqdiru dalika latakhadtuka ilaaha.